وارن والله نادر هذا المرتل لا تشكت والله او حكمة ميران ما شاء الله واي وين واي الهي نو كتك قف الهي كعب صانع ما الهي كعب سكتر ما سنبو دقم الله ولا هذا بس والله كانوا فغاما ويجي بي اوز دلنا سوس لها وبابي اوكار يسقي برس اسكو لاين اوكار وبابيا زاك وبابيا هي هبل كتشرب وبابيا يجي بابا خلاص بقى دم بس بين نقدر طلبات لعق بقليان ببليسيتي بقليان مشهودة كواني كوير كونترا بقاتن رقني لعق تأسشان دولار بقليان طبان طبان دولار مركي صغلان انت يرى هارو هفتو سعطو يو سي قليان واسداد بدنو داودان وايدة اهدادو فرست كومنت كوغا وامل يعني والاقا ولا قوري افر بساسينو مماسانو متلا عيسى عريسان متلا سدا كونتكا نينك ناك تسكردقال ايرادو حاو عبد الرحمن إبليس يكو كلاو والانو عوالي دوكسي لايرادو كواهم باو عمرا ماشا يكونت انونيم با حقا يقرد سيولا لانو قد وچي في عم بيتو سيچرين ومنافقين وايا بجيتا مالين تويش اقو يقير نيكني باني بلايو كاشيغا يكل با مسكين بسكي دي منافق دي منافق وانو عاويا لكن الهي با علامات كسا سارا الحمد لله ما انتا نداد كيف عنا يسشعلابو الهي اسوكا يعني ما انتا عاديق اوكالي aad baan ugu farxsan walaal barashadaada imka ku qoflay walaal hadalkii aad iga tiray Serena Williams alaylay walaal kani wabada waliba tatu tabimiya waa ku firsan markaad soo galisid meesha oo kar dar yar oo stile baad xirata laakiin kani wabada waxaan u firsadaba avant et après darka markaan soo diray waa qof cajiib u ka baa Mondes ka stile baad ragtay laakiin markaan ay arbaxay hadhowaan insha Allah haddii waqti heshid hadoman wararar ka qabo arintan TPLF iyo IOJ hadoba kula wadaagi TPLF horta iyo IOJ wala kala guuray baa TPLF dad ma jiro oo waxa ka badiyay uu jiraa de laakin power kimku waxa la wareegay ninkan ba xoog inka xooga ku hayad TPLF wala iriida TPLF oo waxan kaaga sheekeen siduu sayu masfin berg u dhinta odagii minista faq etranger ka ha ma isku ficnaan anagu baska aabo isku waqti aan jirayna faq etranger salaanti xita waxay la xirirsiye dhawaan islaam miskeenad uu qabaa oo ma aragtay boqorada waxay la xirirsiye ode ilaan waxa aan jirada diplomat arrimaha dibadda ka shaqeyn jiray horteedna dhowr hay'adood marka ode gaalo director afrique ke dorsega ya xugi caway barigi la xiray oo kaaba ay la xirirsay oo igeer islaantiya isku ficnaadaan aad boo dhibaateysan tahay jabuuti ba kasi jeesatay iyo jeey khadra waxba qaban waayeen islaantii iyo inanteedii qabi jiray sayuun masfin waati dagaalka lagu dilay odagii sharafta lahaa ee wasiir weyn buu hanjir allah weyn arimaha dibadda markii dabana wuxuu ku aabi wuxuu ka dalbaday inuu noqdo safiir ka shiin waaki jabhada noqday waati lagu dilay anigoo markaa Rwanda baan joogay hado hay'ad bay dalbatay had xaga siyaasan intan ka daawday isagoo la dilay markaa haddii faa'iido leeyeen iyo je nikaabu rarki subad badin laa jabuuti buu ku qabil laa markaa waa bilaadin iyo je khadar xeed waa bil abaal TPLF wax la yiraahdo waa lagu kala yaacay jabhadun baa haray iyo generalo kuwaana way u dhaarnayaan bay iyo je intaaba anu de intaaban kugu birin ma aragtay intii hore waaran wa taariikh waxaad ka hadlaysaa taariikhda siyaasadeed laakiin imika xirir wanaagsan kama dhaxeeyo TPLF odagani waa mafiyaad waa kulba antareegisoon walaaltinimo ma garna waa ka sheekaysanaba aan iyo odagii excellence Gogombers xoogi garab gale wuxuu yiri walaal aduu mata walaaltinimada qiimeynayo wiila walaal bay hayeen odagii maxaa magaciisi odagii dhaligme heste Ethiopia mallas da ninkan misfin islaanti sanow caamil laha marka waxa ka intaan ku sheegay waa noo hadhtale la soco radio bukaco la soco radio bukaco